En daahfur iyo soo bandhig ee buug cusub oo uu qoray walaalkeen Bashiir Maxamed Xirsi, buuggaas oo la magac baxay ama loogu magac daray Hilaadin. Haddaynu nahay dadweynaha Suurikh oo caawa u yeeshay iyadoo taariikhdu tahay 2 bisha December sanadka 2017 ahna maalin sabtiya, waxaan leeyahay waa mar kale iyo madal kale iyo munaasabad kale iyo kulan kale oo isugu jira, isla markaan isugu jira suugaan, aragti, dardaaran, istusaalayn iyo aqoon kala kororsi. Haddaba maaha markii u horreysay ee kulan noocan aynu isugu nimaadno. Marka aynu ka hadlayno guud ahaan dalka Switzerland, khaas ahaan gobolkan Suurikh inta ugaalkay ah, waa markii shanaad in daahfurka buugaag isugu nimaadno. Inta aan ka xasuusannahay buuggii Nasiibka iyo Nolosha, kii kulankii Deeleyda, bandhig suugaaneedkii ayo George iyo inoogu yimaadeen, kulankii ka horreeyey oo waqti hore ay noo qabteen walaalaheen aqooniyaal iyo qoraallo, aan ka xasuusto Xaash iyo group Kosi iyo Caawa oo ina hor yaallo buugga Hilaadin. Maadaama la ii dalbaday inaan xiriiriyo walaalahay, aniguna waa ku faraxsan inaan kala soo qayb galo. Marka koowaad, waxaan idiin soo gudbinayaa salaam kaliya laaba. Mar labaadka, waxaan soo dhoweynayaa walaalaheenna martida ah oo ugu horeeyo qoraaga buuggan Bashiir Maxamed Xirsi iyo marti kale oo ka timiday dalalka Yurub sida Ingiriiska, Talyaaniga inta ugaalkaya, iyo dhammaanba martidii maaye dadweynaha reer Switzerland ee ka kala yimid gobollada oo iyaguna say munaasabadan inagala soo qayb qaataan jideer inoo soo maray. Markastana aan xusi karo walaalkaya Cabdalla iyo dadka inta badan iltire iyo gobollo badan oo aanan wada magacaabi karin, sida Berna, Singalan iyo Basel oo caawalay nagala joogo. Aan usoo dhawaado kulanka furitaankan, ku dheerayn maayo bal marka koowaad waxa aan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo aan siin doono walaalkay Sheekh Macalin Nuur si uu inoogu furo. Tafadal. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ikhwata al-Izzaa, aayadaha sharafta leh ee xarfaha gaaban ka kooban Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ka dhigay Ummul Qur'aan. Mar allaala markii wax la baranaayo waxa hooyo waa waxbarasho, waxa akhrin. Wax la akhriyo in inta la helo, haddana la helo dad akhriyo, haddana la helo dad wixii ku fikiriyo wax ka faa'iideysto. Ahmiyad badan ayay leedahay waxa akhrinta. Dadka qoraayo maanta heer waxay gaartay Soomaalida waxay leedahay waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan, waa dad leysiyaala. Laakiin dhalinyaro inay noo soo bandhigto juhdi geliyay qoraal waa wax lagu farxo oo la taaban karo. Waxaan dareemaynaa qurbo kastoon joogno hiddaheena iyo dhaqankeena iyo luqadeena inaan gacanta midig ku wadanno. Markaan intaas wadanno waxaan wadanaynaa sharafti Soomaaliyeed iyo qiimihii, maxaa yeelay ilmahaaga iyo kuwaad mas-uul ka tahay ehelkaaga ma gaarsii kartid ilaa inaad gaarsiisid inay wax akhrisi karaan.
anagana aan la shaqeyno aan naqano dad ka faa'iideysto dadka ka dambeeyana farta ugu fiiqo qoritaankaas ahmiyadda ee leedahay oo laga helo qoritaanka waxaa ka mid ah in wax la akhriyo marka koowaad markii la akhriyana waxaa laga sii dhexilaa macrif aqoon wax kaa maqnaayo oo aad ogaato amba wax adiga aad ogeed oo aad xasuusato haddii aa waxaad weligaa maqlin aad boogi ka hesho magac hadduu yahay hadduu kelima yahay hadduu xaraf yahay ee aqoonu kuu kararto waa sidaa rabtay wax aad taqiinay oo 20 sano ka hor soomaali adoo jooga ee kugu dambeysay haddii aad ka dhex heshana yacni waxaad heshay xasuus fiican aad heshay hadda ka hor ayadoo la sheekaysaa nin wuxuu yidhi nin haddii waxyaabaha qaar aan iska dhaafno annaga wuxuu yidhi waxa bayman loo wataa warbay ninaa qusli maxaa ku qusaaliya wuxuu yidhi kelimadaas 7 sano maqalno dhan dugsi qoraa markaan dhigay bay ugu dambeysoo dhan marka waxaa laga yaabaa dugsiga markaan dhigayna in erey aan ilownay in aan xasuusano ugu yaraan marka insha allahu tacaala nafteedii naftiina waxaan u dardaarmaa mar walba inaan laga tegin dhaqanka soomaaliyeed ee sharafta leh ayadoo mar walba lagu dabaqaayo dadka niyadooda iyo ahmiyadooda sidii loo kobci lahaa jiilka soo korayo waxaynu ugula jaanqaadi karaan inay qormo noo dhexayso annaka iyo ayaga naysu keena xariiso dadkeena wax qorno qoritaankaas sii wadan oo u maadnaqaynaa annagana waxaanu ballan qaadayaa inaan kala shaqayno oon dadkii aan wax uga sharaxi karno uga sharaxno wixii aan aqoon weynanay ayaga aan ugula soo laabano su-aalo ka timaado aad iyo aad aad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.